أعلن سيدي ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنو قوع سبتاي مع السند كوزودو واد ورك قلب نمي أعلن سيدي ميديا فضلاً أدنو قوع سبتاي سبسكرايب سار قنبيل كفرود دا ورر كيو قدن بي يواق قلب نمي إسنين أخوض بحساسي أي نوصة سعود فضلاً نلتشوك حق حساسي يتالي هوري إنسا أو مقدشة لغو ورر إسلام مركاسين الشاقين وكبت باديس كو دايدل taliyihii hore ee hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda nisa general abdirrahman turiyare ayaa ka badbaaday rasaas ay xalay ciidamo ka tirsan dawladda la beegsadeen gaari uu la socday oo maray isgoyska lagu magacaabo mirinaayo ee degmada abdicasiis general turiyare ayaa sheegay in uu ka badbaaday isku day dil xilli lagu rasaasiyay isgoyska mirinaayada ee degmada abdicasiis wuxuuna tilmaamay in ciidamada rasaasiyay aanay ahayn kuwii degmadaasi ka shaqayn jiray isla markaasina ay yihiin ciidamo cusub oo goobtaasi la geeyey xalay kuwaasi oo lagu magacaabo duufaan weligeynama maqlay uu yidhi wuxuu sheegay in general turiyare in rasaastaasi lala beegsaday ay ahaayeen daandaansi si ula kacahi loo sameeyey iyo isku daydil wuxuuna intaasi raaciyey in uu la tashiyo la samayn doono saraakiisha si jawaabta ku habboon uu uga bixiyo haddii aan laga jawaabin sababta keentay in la weeraro gaadiidkii asiga uu lahaa ay halkaasi mariyey isgoyska marinaayo ayaa xalay lasoo dhigay ciidamo ka tirsan dowladda oo fara badan xilli xaafadda mirinaayo uu halkaasi degan yahay madaxweynihii hore xasan sheekh maxamuud horeyna uu u deganaa muuse suudi yelaxow oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya xaaladda magaalada muqdisho ayaa xilligani ah mid riman oo mar walba la filan karo dagaal u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka ka soo horjeeda oo xaafadaha muqdisho qaarkood xirtay isla markaasina mar walba ay dhici karta in dagaal halkaasi uu ka dhaco si kastaba ha ahaatee daandaansiga dowladda federaalka soomaaliya ayaa sii korortay iminkana taliyihii hore ee nisa ayay rasaas oodda kaga qaadeen hase ahaatee waxaa macquul ahay inuu si toos ugu biiro mucaaradka ama saadaq john halkaasina macquulay noqoto in xaafado ka mid ahay magaalada muqdisho ay sii qabsadaan dhinaca kale tirada dadka u dhintay cudurka caabuqa 19 oo gaartay 608 qof iyo xaalad halis ah oo laga soo sheegaya gudaha soomaaliya wasaaradda caafimaadka dowladda soomaaliya ayaa faahfaahisay kiisaskii ugu dambeeyey cudurka caabuqa 19 ee soomaaliya tirada 48 saac ee ugu dambeysay laga baaray caabuqa 19 guud ahaan waddanka 1906 qofood ayaa laga baaray waxaa laga helay 242 qofood somaliland 111 qofood ayaa laga helay waa markii ugu badneed tan iyo intuu jiro cudurka caabuqa 19 puntland 75 qofood koonfur galbeed 16 qofood hirshabeelle 12 qofood galmudug 11 qofood jubbaland 10 qofood banaadir 7 qofood waxaa rag ah 127 qofood waxaana dumar ah 115 qofood dhimashada waa 14 qofood somaliland 10 qof ayaa ka dhimatay galmudug 2 ayaa ka dhimatay banaadir 2 ayaa ka dhimatay waxaa bogsatay 67 qofood tirada guud ee laga helay caabuqa 19 tan iyo intuu soo bilaawday waa 13,079 qofood waxaa bogsatay 5,411 qofood dhimashada guud ee dalka waxaa uu marayaa 668 qofood dhinaca kale cali guudlaawe oo war ka soo saaray dilkii cornel yaasiin madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle cali guudlaawe xuseen ayaa si adag uga hadlay qarax miino oo lagu dilay cornel yaasiin cabdi tooxo oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ugu horeyn madaxweyne cali guudlaawe ayaa tacsi tiiraanya leh u diray ehelada qaraabada asxaabta iyo ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ee uu marxuumka ka baxay isaga oo sidoo kale u rajeeyey inuu eebbe ka waraabiyo janatal firdowso sidoo kale madaxweynaha hirshabeelle ayaa amray laamaha ammaanka inay jawaab deg deg ahay ka bixiyaan falka lagu dilay sargaalkaasi oo ka howlgalayay shabeellada dhexe cornel yaasiin cabdi tooxow iyo ciidamo watay ayaa qarax miino lagula eegtay deegaanka gololey ee duleedka degmada balcad kaasi oo ku dhintay iyadoo sidoo kalena dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen qaar ka mid ah askartii la socotay al-shabaab ayaa durbadiiba sheegatay mas-uuliyadda weerarkani qaraxa ahi ee lagu dilay saraakiishaasi ka tirsan ciidamada militariga sida ay ku baahiyeen barta internetka ku leeyihiin inta badan waxaa jid ka xiriirisa degmooyinka balcad iyo jowhar ka dhaca qaraxyo nooca miinada soo boodada ahi waxaana kii ugu dambeeyey uu haleelay gaari ay la socdeen dad rayid ahi kaasi oo ay ku dhinteen dad badan oo shacab ahaa kuwo kalena ay ku dhaawacmeen al-shabaab ayaa shib ka tiri arrintaasi maysan sheeganin mar alaala markii qof ka mid ahay askari uu dhinto waa ay sheegtaan marka dad shacab ahi oo haleela qaraxaasine afka ayay xirtaan fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dibadbaxyadii xalay ruuxay magaalada muqdisho iyo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo oo ka dhoofay magaalada muqdisho islamarkaasina gaaray dalkaasi congo banaanbax xoog leh ayaa xalay ka bilowday xaafada ka tirsan degmada hodan
gaar ahaan shirka leh halkaas oo degan yahay generaalkii ay farmaajo isku dhaceen ee Saadiq John waxaana dhigayay banaanbax dad u badan dhalinyaro isla markaasina aad u qeylinayay banaanbaxaasi ayaa looga soo horjeeday madaxweynaha waqtigii soo dhamaaday maxamed abdullahi farmaajo waxayna dadka dhigayay ku qeylinayeen erayo ay ka mid yihiin kali taliya dooni mayno hoggaamiye kooxeed dooni mayno sharci jabiye dooni mayno doorashadii dooni mayno ayay ku dhawaaqayeen xaafadda shirkola waxay noqotay aagga u xuraysan taliyihii hore ee booliiska gobolka banaadir jeneraal Saadiq John oo ay isku dhaceen madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo markii laga reebo halka waddo ee ka leexato isgoyska balaagsi ee aadda isgoyska shirkole waddooyin kale ee gala xaafadda waxaa lagu jaray carro aad u fara badan waxaana difaac ugu jiro ciidamada daacad u ah jeneraal Saadiq John ugu yaraan labadii habeen ee la soo dhaafay ayaa la sheegay in dowladda qorsheysay inay shir kale ku weerarto Saadiq John balse ma suura galin xaafadda shir kale waxaa tagay oo shir jaraa'id ku qabtay xildhibaano ka soo jeeda beelweynta hawiye kuwaasi oo ku goodiyay in gacmaha aysan ka laaban doonin haddii dowladda ay isku daydo inay soo weerarto shir kale iyo Saadiq John xaaladda caasimadda muqdisho ayaa caga badan ku taagnayn tan iyo markii uu muddada xilhayntiisa 2 sano ahay ku darsaday madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo waxaana laga cabsi qabaa inay muqdisho ka bilaabmaan isku dhacyo hubaysan si kastaba ha ahaatee iyadoo saas jirto madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo ayaa dhoofay isla markaasina waxa uu doonayaa in midowga afrika ay taageero siiso muddo kordhintiisa dhinaca kale madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo oo gaaray magaalada kinshasa madaxweynaha muddo xileedkiisa dhamaaday ee soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo iyo wafdi hoggaaminaya ayaa xalay gaaray magaalada kinshasa ee caasimada dalka jamhuuriyadda dimuqraadiga ee goonko halkaasi oo booqasho 2 maalin ah uu ku joogi doono farmaajo iyo wafdigaani ayaa waxaa garoonka diyaaradaha caalamiga ahi ee intijiili kusoo dhaweeyey madaxda dalkaasi sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay fila soomaaliya madaxtooyada ayaa sidoo kale sheegtay in safarka madaxweynaha uu ku qotomo kor u qaadidda iskaashiga diblomaasiyadeed ee labada dal iyo midka heer qaaradeed ee dhinacyada amniga dhaqaalaha ciribtirka fakhriga iyo xagjirnimada ayaa lagu yiri warbixinta diblomaasiyiinta ku wehlinayay safarka farmaajo ayaa inta ay ku sugan yihiin waxa ay kulan duceedii la qaadan doonaan dhiggooda dalkaasi iyo madax kale oo ka tirsan midowga afrika safarkani ayaa ah kii ugu horreeyay oo farmaajo dalka kaga baxo tan iyo markii uu muddo xileedkiisii uu idlaaday 8 Febraayo 2020 iyo 7 kadib markii uu 2 sano ku darsaday si kastaba ha ahaatee farmaajo ayaa si rasmi ah loo ogeyn waxyaabaha oo halkaasi kala soo hadlaya madaxweynahaasi wararka qaar ayaa sheegaya in uu kala soo hadlayo in afrika ay taageerto muddo kororsiga la siiyey madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo dhinaca kale ciidamo ka tirsan booliiska amisom oo soo gaaray magaalada muqdisho cutubka kooban 144 sargaal oo booliis ah oo ka socda dalkaasi Nigeria ayaa yimid Soomaaliya si ay ugu mid noqdaan howlgallada midowga afrika ee Soomaaliya amisom muddo 1 sano ahay muddadaasi oo ay la talin iyo taageero howlgalba siin doonaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed saraakiishan booliiska ka tirsan ayaa markii ay soo gaareen magaalada muqdisho iyagoo ka soo duulay caasimada dalkaasi Nigeria Abuja waxaa baaritaan caafimaad ay ku sameeyeen saraakiisha wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya kaas oo ku saabsan cudurka caabuqa 19 ka hor inta aysan warbixin siinin saraakiisha booliiska amisom isuduwaha howlgalka midowga afrika ee ku xigeenka taliyaha booliiska ee amisom Daniel Ali ayaa sheegay in 30 askari oo booliis ahi la geyn doono magaalada Baledweyne ee dowlad goboleedka Hirshabeelle halka inta soo hartayna ay ka shaqayn doonaan caasimada Soomaaliya Muqdisho shaqooyinka ay qaban doonaan ayaa waxaa ka mid ahay saraakiishani inay ka shaqayn doonaan adeegyada ilaalinta tababarka iyo ka caawinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed maaraynta kala dambeynta bulshada saameynta rondooyin wadajir ahi oo ay la sameynayaan iyo sugidda goobaha muhiimka ahi ee dowladda iyo munaasabadaha heerka sare dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calan sida media ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay maasanid